guddidii gara adag ee hore ee beelaha habarjeel oo shir jiraayid ku qabtay magaalada Burca ee xarunta gobolka Togdheer ayaa si ballaaran u soo dhaweeyay go'aamadii dhawaan ka soo baxay madaxda dhaqanka ee beelaha habarjeel oo ay shirka ku qabsaday degmada Cilifweyn ee gobolka Sanaag odayaasha uqaash iyo madax dhaqameedkan ayaa beelaha habarjeel ugu baaqay in ay qaataan go'aamadaas ay soo saareen salaadiinta uqaash madax dhaqameedka boqorada beelaha habarjeel halka shirkan jiraaydu ku daaran yahay talada ka soo baxday Cilifweyn in la taageero laysdhex taago waa aqoonyahankii iyo waxgaradkii iyo siyaasiyiintii iyo salaadiintii nin garboodkii reerka annaguna horeba waxaan ugu dhaarsanay inaanu ilaalino reerka kala jabkiisa inaanu ilaalino ma doonayno maanta habarjeclo inay iskhilaafto iyo inay kala jabto habarjeclo siyaasad iyo arrinba hal mid bay qaadan jirtay waxaa maanta shirka nagu kaliifay jaraa'id wax badan oo laga hadlayaa baanu maqalay waxaanu leenahay waayeelka iyo salaadiinta iyo siyaasiyiinta halkaa reerku u badan yahay ayaanu taageernay halkaa reerku u badan yahay ayaanu taageernay cabdiraxmaan cirana si dhab ah ayay habarjeclo u taageertay isu dhinac taagtay waanuna dhinac taagannahay waxaanu leenahay dhammaanba habarjeclo dabad iyo gudo ha kala joogtay meel kastay joogto miyi iyo magaalo waxaa lagu midaysan yahay talada waayeelku soo saaray waa baaq taageersan odayaashii iyo waxgaradkii salaadiintii boqoradii caaqiladii Cilifweyn ka hadlay iyo taageeradayada aanu mug iyo miisaanba u leenahay wala aan taageero waana la garanayaa adoodee waxay garadkii reerkaanu nahay ragga guddidaha baanu nahay kara adag baanu nahay sidii baanu anagu taradii iyo arrinkaba u haynaa waxaan leenahay meel habarjeclo iskama daba hadli jirin amase ma buuqi jirin amase haddii go-aan soo baxo waxaa la odhan jiray un raaca idina maalinta idinu tali doontaano aanu raaci doonaay waxaanu leenahay raaca shirka iyo qodobada ka soo baxay aad iyo aad ayaanu habarjeclo idin ambalyeynaynaa waxaa leenala waardee lemninba waa maalinay maanta go-aankaasaa dhacay aynu wada raacno oo joojinno hadallada layska soo daba odhanayo ee aan waxba sii kordhinayn waxa weeye intaasina in go-aankii ka soo baxay magaalada Cilifweyn ee ay ku soo dhawaaqeen salaadiinta iyo waxgaradkii habarjeclay halkaa isugu tegay ee weliba majoorati wada ahayn annaguna inaanu kaa ku taageersannahay ku raacsannahay ku shaqaynayno ku aqoonsannay intaa waxay raacaan waxay iyaguna siiyeen oo ayna bogaadiyeen in la soo saaro musharaxa ciro halkay ka taagan yihiin baanu ka taagannahay waanu la soo saarayna beyaan aanan u sheegayno cidda ay qusayso ayaan ku qabanaynaa annagoo deena la garanayo shirkaa jaraa'id aanu maanta qabanayna waa taageero annagoo waayeelkii reerkaa guddidii habarjeclo la garanayaa markaanu darisnay arrimo badan markaanu ka qayb galay shirar badan oo reerku leeyahay oo gaargaar iyo goonigooniba ah marka aanu darisnay cid kasta oo maanta ka talinaysa dalka nabadgelyadiisa noloshiisa horumarkiisa markaanu aragnay xaaladda aanu ku jirro guud ahaanba somalilan ama gaar ahaan reerkan aanu annagu guddida u ahayn waxaanu taageeraynaa oo taageero mug iyo miisaan le u muujinayna oo taageeraynaa shirkii qodobadii ka soo baxay shirkii Cilifweyn salaadiinta reerka iyo waxgaradkoodii iyo labeentii reerku ay soo saareen kaasoo in badan ay gurfaynayeen annaguna aanu la soconnay kaasaanu taageerayna
وحلاي وحي كصوب حين تي قضبة وها سنوق يميسان لا نتاجرين هبرت عنا وحن لنا هبرت عروي والله تليه لما تلينا وتلوس عن وحما كذا تلين وما أنت هلك كل شيء ويسكع يا ريا وما بعنا لبعد تبغى بين السومر هاي ما أنت را حال الأرض بين هرت هذه السومر لأن يدنا هرت على الدارحان هاي بقى ولا تلي حلقة التلا تاسان وارقنا من مهمة تاسان وارقنا من واحترع والله بدي كسب حي ولا قرني يكون لغون ماي وحكوا ترى إن لا تاجره مشرح عبد الرحمن عرو وعن لا عبد الرحمن عرو تاجر هذا عن الموشني وانو تاجر سنهاي وقوان كان وا تاجر هاي وعن ولا هاي وصبح دونت إن شاء الله وإلهي أكاد قمت أمضى إنتي دبات القادي إهلو قادي إنت إما دور الشغل كان طبع من أمورية وحطرة ولو نصتو ولو دقال لو نقال وقل رون دتشية إلهي أكاد قمت سكنا إنت أسار ولا أنا هاي إنا لكو تاغيرنا قوان كي كسو بحي مقالد إلفوين ay soo saareen waayelka war jecelo ee salaadintu u horreyso waa taageereyna si mugiyo miisaan leh ayaan u taageereyna habar jecelo waxaan ugu baaqaynaa dhammaan inay taageeraan oo maanta aynaan kala qaybsamin hore sharax bay habar jecelo u taageertay كبا كم غرامر كي مشرح على تاجيري كداسو وح خلافة ما يسمينين لكن ترى ذي هبر شعلو أي هبر شعلو راح ذي ما أنت وح نقول أنا هاي هبر شعلو ترى ذا هر راعدو وح نديارونا هاي على كش غيرنا إن الكش غير لو جيت قارن يجيت دهر بوفولو سيدي هبر شعلو قامد عيو قادم لهاي يا هبر شعلو قامرا ايسو سارتي ايو سوان لاي عيد كستو واح كغان ستانا ديار واح نقول نهاي انا انو لا كولانو واح نو كقيب غلاي سيدا لا شيغي شرار بدن مالين دويتو شير ما نو كقيب غلاي شيركا ابر جعلا ماركي هور لي وا كو تشانايسا انغنا وايل كبر جعلا كميد اهين شيركاس واخبا كشيغي مال وا ددكا ابر جعلا كميد يي dadkan doorayno inay hadii Ilaahay ka dhigo dadka wixii go'aanka qaateena qaate wixii kalena tanayna dhex taalo oo waynu isu dhibrinayna waxaanu habar jecelo gudaha iyo dabadba aanu ku boorinayna go'aanka inay qaataan oo ay sidaa ku qaataan Shaakir Cabdiraxmaan Axmed telefishinka saab burco masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha filisteeda intuu soo gudnaanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121